saaka waxaanu ka hambalyeynaynaa dowladda cusub ee uu hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida Habar Jeclo. Halkan aanu ka hambalyeynaynaa waxaanu leenahay hambal iyo hambalyaanu leenahay, waxaanu leenahay waxaa lagaa sugaya cadaalad iyo sinaan iyo karti iyo shaqo abuur baa lagaa filayaa oo lagaa sugayaa. Marinaya madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne waxaan leeyahay hambal iyo xilkaa lagu dhiibay ilaa kugu asturo waa hawl adag. Qaranka horena waad u shaqaynaysay, haddeerna uu shaqeeya. Waxaan kaloo madaxweyne ka aad kaga codsanayaa dowladda soo dhisayso kubadii qolada mucaaradka ee waddani ku soo badi. Madaxweynaha saan ku dhaafayaa Master Ciro, waxaan u sheegayaa dee ninku waa kii kaca ee maxaa kii dhaca ee maxaa kii kufa ee kaca ee kaalinta si gala mar baa dhacday. Moolkii kaa dhimanin waxa weeyaan kaco dee iska tun boorka sidoo aan arkay adigoo yeedhis moorol u ah moorka hagaajiso laguma dhicin adiga. Laakiin waxaa la nacay 20 saaqid ee ku siyaasadda ku fashilmay ee ku hareeray taagan baa Ciro la nacay. Iskaas nimankaa ka agtag dad fureysha doono sodonkii wasiir ee dowladda Soomaaliya ku fashilmay oo ku hareeray taagan dowladda ka doortaan wasiirka dowladda afgabeeyay. Marka dad fureysha doono siyaasadda boorka ka tun halka ay ka soo gal. Salaam calaa rasuulillah, bismillah walaalayaal, waxaan salaamayaa oo hambalyeynayaa dowladda cusub iyo intii dowladda cusub jecel, intii Soomaaliland jiritaankeeda jecel, intii arrinta wanaagga iyo tawfiiqda jecel ayaan hambalyeynayaa. Hambalyo hambalyo hambalyaan leeyahay qaranka guulaystay, xisbiga kulmiyaha guulaystay. Waxaan hambalyo u diraynaa haddaan reer Burco madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, ninkii aanu la rabnay waanu la helay, iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay hambalyo hambalyo hambalyo. Maalin wanaagsan oo wacan oo mudan. Waxaan salaamayaa madaxda waddanka dhammaantood. Waxaan raacinayaa ciidamada qalabka sida jananada, xidiglayaasha, korneylada, gaashaanlayaasha, dhammaan inta dalka heeganka u ana. Waxaan aad u taaniyeedinayaa si aad iyo aad ah. Taa waxaa ii raacda. Waxaynu galay damaashaad iyo dabaaldeg aad u fara badan muddadii mudnayd ee waddanku ku soo jireed ololuhu doorashadu. Dadku wixii ay sugayeen unbay isugu soo biyashoobatay in madaxweyne quri uu soo hoobto oo uu soo dego. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka reer Soomaaliland meel ay joogaanba iyo mudanaha ku guulaystay doorashada Axmed Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay mujaahid Ilaahay halka xilka kugu asturo ku guulaysatay, saasaana kugu hambalyeynay hambalyo hambalyo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Ilaahay waxaan ka baryayaa in hawshu fudeeyo, waanu taageersanahay hambalyo hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in hawshu fudeeyo, haddaanu reeb raco guul guul. Ilaahay habu fafuriyo kumiyo kumiyo oo taageersanay maasha Allah. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa anigoo ah Caqil Daahir Salebaan Diiriye, madaxweynaha cusub ee la doortay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Xaqiiqiyan doorashadaas oo inoogu dhacday si fiican, nabadgelyadeedu sugnayd, agaasinkeedu wacnaa, waxaanu mar labaad hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee la doortay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaan waxaanu kala hambalyeynaynaa shacabweynaha Soomaaliland. Halkana waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Hambalyaan leh mujaahidka, waan leeyahay hambalyo. Hawl badanina waa ku sugaysaa mucaarad iyo maxaafidba lambar wan ciidanka qaranka ee bacadka jiifa inuu wax u qabto, dadka awdhaba wax u qabto. Wasiirada 50 milyan ee dollar haysta ee madax ku tiyoobay ee ciyaal 50 ka qaatay ee riyaal 50 ka qaatay ee muasinaaya ka qaatay 5 milyan oo dollaro aad siiso kaagama baahnin. Hawl karni baanu kaa sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ku salaamaynaa madaxweyne salaanta islaamka ugu horeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed waxaanu ku leenahay waa ku hambalyeynaynaa hawshaa lagu diray. Markay caynkaa tahay hal fariin baanu ku faraynaa anagu. Islaamuhu caruurta waxay ugu heesaan marka ilmuhu dhasho inaan ku boodboodsan iyo beerka inaan ku jiro bishaasaa ka hadhay cali ow baxnaanadaha
waxaanu ku leenahay mudayar baa lagu baxnaanin waa lagu baxnaaninayaa mudayar kadib baa waxaa tahay la ogaanayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kale oo aan mahad u dirayaa inamada ya firfircoon ee qualifiedka ah ee saxaafadda ee qaabka nidaamsan ee macnaha haddii abaydankeeda ka dhigaayo sida wanaagsan ee wadaniyadda iyo qiimuhu ay ku dheehan yihiin u baahinayay nidaamka siyaasadeed ee waddanka ka socda inamada qualifiedka ee saxaafaddana waa hambalyaynayaa weliba waxaan sii hambalyaynayaa halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday jamhuuriyadda soomaaliland ayaanu halkan hambalyo uga diraynaa waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan reer soomaaliland waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan taageerayaashii xisbiga kulmiye ee u codeeyey mujaahid muuse biixi cabdi muuse biixi cabdi mar labaad waxaan salaamayaa shacbiga reer soomaaliland dhammaantood waxaan leeyahay muuse waxaatay madaxweyne cusub oo hadda ku guulaystay kaalintii xisbiga ah ee madaxweynenimo marka koowaad waxaan leeyahay si cadaalada oo sinaan iyo cadaalada gobollada soomaaliland ilaa heer gobol ilaa heer degmo wax ugu qabo madaxweynaha cusub ee ku guulaystay doorashadii ka dhacday 13kii Noofeembar 2017 dalka Soomaaliland ka qabsoontay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku guulaystay ayaanu hambalyeynaynaa